adduunka dhanbaawga Soomaalida gege Soomaalida meel walba dunidu ay joogto markaatiba waahay marka waxa ayaan daraa nasiib dara ah een maalin walba ina soo celceliyo sheekadani ma noqonayso warbaa markii igu wardambeysay ee aan maanta halkan ka soo dhaxmuqdo afayeenka darbajiifka Soomaaliland Hussein Mandela oo warramay telefishinka Star waxa uu ka warbixiyay xaalada dhalinyarada darbajiifka ee magaalada Hargeysa waasi oo muddo 19 sano ah waafayeen u haasta uu sheegay Hussein Mandela waxa wasiirka wasaaradda shaqadiyaha arrimaha bulshada Soomaaliland ku dhalinay ee inuu ka gaabiyay wada shaqeynta ay lahaayeen wasaaradda iyo soo kale dhalinyarada darbajiifka waxaan ugu baaqay inuu soo celiyo wada shaqeyntii ka dhaxaysay taala 19 sano ayaan waha kos waxa weeyaan noloshii baan hadda la wala fahmayn in xukuumadda in Soomaaliland in waxaan in badan ugu soo celceliyay in duruufaha jira iyo waayaha nololeed ee hadda ku hadeesan home history daran in waliba khaasatan wasaaradda in arrimaha bulshada iyo shaqo gelinta Soomaaliland in waxa in mas'uuliyadda hayay markii hore in marwehinta jaamacgaani markaa dabana waxa qabsaday Mustafa oo wasiirka imika arrimaha bulshada ah koos aadana noloshii bayna ogeyn iyaga la fahantood oo ayna wali aalaanka ka dhaadhacsanayn adduunyadana way iska bagabow oo maalin walba een Ilaahay subxaanahu wa ta'ala bila aadanimadii iyo wala garashadii ayaa laga tagaya koos aadana noloshii ayaan la wala fahmayn marka miisaaniyadda qaranka Soomaaliland ayaanu ku jirnaa oo budgetka miisaaniyadda lagu talagalay madaxweyne Seeran iyo ayaa liis gareeyay een musabbixina waxba kuma darin koos een miisaaniyadda bil walba waxay ku soo dhacdaa een wasaaradda shaqo gelinta hadaan miisaaniyadda qaranka lagu talagalay aan lagu daba dareynoon ubadkii waxba lagu qabaneen in miisaaniyadda la soo xiro oo golaha baarlamaanka imika doorasho jirta golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ba doorasho la qabanaya inta aan la qabanay inta ay kaarsantay waxaan ka cabsanaya inko alla ka cabsanaya ilaahay ba dib lagu noqonaya gacanta alla subxaanahu wa ta'ala inad miisaaniyadda la iskareysan oo aad motion ka qaataan baan u baahanahay waliba khaasatan waxaan ku cabsan lahaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland Baashi ayaan waliba ku xusan lahaa iyo madaxweynaha dalka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaan aad ugu xusan lahaa in miisaaniyada laga noqdo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala tan waa laga tagayaa aakhir saban ba hadal lahayd maadaama oo dee aad wasiirkii wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada aad tahay oo madaxweynaha ina bixi uu ku magacaabay wasiirnimo da waxa weeyaan adigina aanad garashadii aqliga Ilaahay subxaanahu wa ta'ala bil aadanimada aanad la garanayn because anigu waxaan ku xusan lahaa gudoomiyaha iyo madaxweynaha mar labaad in miisaaniyada qaranka lagu talagalay in home children ina laga noqdo oo miisaaniyada dib looga noqdo anigu Ilaahay dirtaan ku xusan lahaa maadaama dunidu imi kiska gaba gaba tahay oo xilina la doobi doono ba Ilaahay subxaanahu xaaladda waxa weeyaan xaalad 19 sano ayay iska dul yaalahayeen koos hadana giyaarada iska saaxan jireen nolol adigu maalinba nuskelin bay ayay nolosha u ahayd koos hadana waxa weeyaan een maadaama ay caasimadii joogan een xogogaalna anagu ahay waxaan jeclaan jiray inaan mar walba iyaga haantooda inta muwaadiniinta ah iyo inta ajnabigana aan ku wareejino een cid maamulkooga ahayd een muwaadiniintana aanu guri u dhisno noloshooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda la dalyeelo koosaasan anigu ayaan raygaygu markii hore ahaa wasiirada taasan ugu la tagay cabirkaan isku cabiray waayo arag baan xaaladda waxa weeyaan xaalad 19 sano ayay iska dul yaalahayeen koos hadana giyaarada iska saaxan jireen nolol adigu maalinba nuskelin bay ayay nolosha u ahayd koos hadana waxa weeyaan een maadaama ay caasimadii joogan een xogogaalna anagu ahay waxaan jeclaan jiray inaan mar walba iyaga haantooda inta muwaadiniinta ah iyo inta ajnabigana aan ku wareejino een cid maamulkooga ahayd een muwaadiniintana aanu guri u dhisno noloshooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda la dalyeelo koosaasan anigu ayaan raygaygu markii hore ahaa wasiirada taasan ugu la tagay cabirkaan isku cabiray waayo arag baan ahay baan ku yidhi wasiirka waliba waxaan ku yidhi qaybta wasaaradda shaqo gelinta mushahar ha laygu qoro koosaanaya xogogaal waa xogogaalkii xitaa waa layla fahmi waayey koos waxay igu tiri barasheer dheer baad gelaysaa hay-adda shaqaalaha aad maraysaa waxyaalahaas soo aad samaynaysaa markaasaan ku yidhi haddaanad adigu waxba qabanayn dee aniga maalinkaaba aan kelmadda ku yidhi ma dheeraan ka soo cashay Hamza Dalha wararka telefishinka madaxa banaan Star magaalada Hargeysa Hawlaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaa u leena qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel Bun xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta ku xasiliyay
دیگه لعکت هدا دهبشیل بانک اینترنشنال کفرو دهبشیل بانک اینترنشنال اکانت نداکلا کارن اکانت سیفین اکانت ایو ایفیسمن اکانت کفرو اکانت کجا دهبشیل بانک اینترنشنال ادیگ عصریه ای دهب adigoo isticmaalaya mobile kaaga Somtel waxa aad adeegayay dahab lacag ugu diri kartaa account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toos ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahab Shield Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahab Shield Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahab Shield Group